xuquuqda caruurta soomaaliyeed caruur soomaaliyeed oo qowmiyad ahoo dhaqan la oo diin gaar u ah leh annagu meel kuma ogin subxaanallah toos marka wuxuu uga soo horjeedaa si toos ah qodobka 17-aad faqradiisa 2-aad ee dastuurka oo reebaya mamnuuc ka dhigaya in lagu faafiyo dalka diin aan diinta islaamka ahayn barkee halkan waxaa ku qoran kubciyaan macduufi macduufu calayhi waa la yaqaanaa sooma erayga wuxuu ku cato yahay feeri waxay xaq u leeyihiin in ay kubciyaan dhaqankooda haye way socotaa waxa ay aaminsan yihiin way sii socotaa iyo ku dhaqmidda diintooda u gaarka soo marka totally sharcigan gudoonkana waa ogyihiin wixii shareecada islaamka khilaafsan waa mamnuuc in la qabto sidoo kale waa mamnuuc in baarlamaanka ama la soo aadiyo ama umar waa mamnuuc tan kale qodobka 24-aad gudniinka wiilasha markuu ka hadlayo waxaa dareemaysaa in la soo tarjamay waa translate keliya sababtoo ah yacni inaan soomaaliya lagu diyaarin waxaa ku garan kartaa waxaa lagu leeyahay gudniinka wiilasha waxaa loo sameeyaa ujeedooyin diimeed si waafaqsan diinta oo waxay ahayd weliba in la caddeeyo ka soco dhaqan ama sababo caafimaad marka uu ku gabar xagga iska dhig waa run gabadhu muxuu ahaa dee in lagu xadgudbaa waa khalad iyo fircooni iyo dhaqan aan la aqoonina awalba la sameey jiray gabadha waa raacsana laakiin wiilasha jamhuur ulculamaa waxay isku waafaqsan yihiin gudniinkooda inuu waajib yahay weliba 18 ka yaroo yidhi meeshaan waxaa ku soo aroortay axaadiista ibraahim calayhi salaam 80 jiray ayaa isaga doortay inuu isgudo culimmadu waxay leeyihiin lowlaa lam yakun waajiban lamaa ajaaza sharcu an yucaraa baaliqan qofkaan gaar ah in la qaawiyo ma jiday lahayn hadduusan waajib ahaa lahayn marka kii wiilashii ah waxaa la leeyahay ama uu ku taliya xirfadla caafimaad oo hadduusan ku talinin ma layska dhaafa waa wiilashii ka soo soco wuxuu leeyahay qodobka 33-aad fakradiisa 1-aad wuxuu sidoo kale gaf ku yahay shareecada islaamka maxay tahay muxuu leeyahay caruur kasta wuxuu xaq u leeyahay xurriyad amni laguma samayn karo faragelin faragelintaas waxay tahay xari hayn xadidaad xurriyadiisa haye marka laga reebo sababo xadidan iyo si waafaqsan nidaamka ku xusan sharcigan hadda waay balaayada markay soo socoto wuxuu leeyahay si waafaqsan sharcigan iyo shuruucda kale ee dalka ee la jaanqaadi karo yacni sharcigan la jaanqaadi karo sharciga shareecada islaamka wixii aan la jaanqaadi karin sharci ma aha sida ku cad dastuurkeenna ku cad idan marka aniga oo qodobadaas cuskanaya iyo muxuu ahaa kuwo kaloo badan oo sidoo kale muujinaya sida qodobka 10-aad ee dhigaya in waalidkii lasoo jaajuuso si loo soo dacweeyo maxkamadna loo geeyo waalidka cunuga dhalay weliba waxa lagu haysta ma aha qalad oo waalidka cunuga u geystay xilligaas haa ilan waalidka hadduu cunugiisa ku xadgudbo shareecada islaamka xuquuqda owla caruurta way ilaalisay laakiin waxaa la leeyahay waa in lasoo sheegaa haddii xitaa ay suurtagal noqon karto in xadgudub uu dhaco yacni xadgudub aan weli dhicin xitaa waalidka waa lagu maxkamaday karaa ha ku taala meeshaan iyo qodobadaas hadda aan sheegay xildhibaanada iyo gudoonka sharafta le waxaan ka codsanayaa arrintan aniga iyo intii damiir laba waxa ay ila tahay inay noo wada caddahay inuu sharciga islaamka ka soo horjeedo sidaas darteedna inta laga soo saxaayo in la celiyo xuquuq inay caruurta helaan waa ogolnahay shareecadana 1400 ka hor ayay jidaysay oo weliba iyadoo nolosha gabdhaha lagu duugi jiray ayay shareecadayna timid wayna xarimtay wa ida almawudatu su'ilat biayi dhanbin qutilat waafi aan wabilkeeshin casriya oo kaa qabtinaya adeegyada maaliyadeed sida saad
سهل إيفيسي بلاس حوالات تايت بانجيغا إيا ديجيز جاسين تا أكوسور تقلينا يعينا صوماليا قيمة جو كسوير الكرتيد وابي وعاكو استعمال كرتا وذها دوكا إذا فهد دوني ذي وافي أب كلاسو ديك أم ستوركا أم بلي ستوركا وافي اسكحرها قرنجوكتا يقوم بنجوكتا.